Boqor Axmed ima warsame oo kamid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo halkan kula hadlay qayb kamid ah warbaahinta ayaa sheegay inuu dib u dhac ku yimi munaasabad casuumad qada sharaf ah oo maalinta Isniinta ee maanta ku beegnay taasi oo ugu tala galay inuu u qaban doono suldaanka cusub ee dhawaan la caalam masaray ee beesha Carab. Haddaba Boqor Axmed Imaan warsame ayaa ka waramay waxyaabaha dib u dhigay munaasabadaasi qada sharafta, waxaana ka mid ah hadaladiisi. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Meeshan aan fadhinaa waxa weeyaan Mango Hotel. Waxaan ugu talagalnay inaan ku qabanno admi sharafeedka ugu sameeyo suldaanka iyo salaadiinta kale Soomaaliland ee aan ku soo maxsuumiyeeba. Marka aniga halkayga hadda waa ka dhammaatay, wayna ka dhammayd. Laakiin cilad farsamo halka moogta suldaanka ayaa iska yara timid oo malaha arrimo kale ku yara mashquulay isaga yari dib igu yara dhig igeena yara sugi ilaa Jimcaha wixii ka dambeeyana kula soo hadlaya. Marka saas umay noqotee waa ballanku waa kiyuun, maxsuumaduna waa tiyuun. Admi sharafeedkana insha allahu tacaala waan sameynayaa sidaan horeba ugu ballan qaaday, wayna dhan tahay. Hudheelkana waan dhamaysanay insha allahu tacaala. De suldaanku ma jawaabka sugaya. Marka salaadiintii waxaan leeyahay reer Soomaaliland ee maanta isniintan eri dib bay noga dhacday insha allahu tacaala, waqtiga ku habboon ayaan isku imannaa. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.